السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشي نعيم جنة إذن لا صباح وناكسن إذن لا عيد مبارك إذن لا إيسو ددو هذا خير يبركة إذن رجيني أدمان تين ملكتو أدونك كتوكتان واسن إنو إذن بريه ونبض قبتان وعافي ما تكسوا كعدين بان إذن رجيني ما أنتو بحان إذن ربعين إذن لو ذاقو هربل لايف نتريشن Herbalife Nutrition noloshayda wax weyn ay ka bedeshay idinkana insha Allah waxa idin rajaynayaa inaad tijaabisaan oo wax badan ay idin qaban doonto insha Allah biinillaahil kariim ayaaba aniga qabatay waxa uu horeeya inaan maartii miisaan ku dhimay iyo caafimaadkayga ka dareemay masha Allah tabaarakallah wax badan oo faa'iido leh ila soo eega Herbalife insha Allah waayo waxa ku jirta dantaada waxa ku jirta danteena oo dhan waa caafimaad protein jirkaaga galaya asaxdi jirkaaga ku bilaaw milaas wax wax alaaliyo wixii in faa'iido jirkeena u lahaa haday noqoto protein haday noqoto vitamin haday noqoto mineral maaragtay ayaa ku dhameystiran een maxaa ku raadayay waxay jirkaaga siin doontaa faa'iido aan caadi ahayn maalintaada ay ku hagaajin doonta hadii aad sheeko ma aragta kama sameeyo waxaan jecelaystay isbedelka aniga isiisayna dadkayga siisan insha Allah biidnillaahil kariim كسر دواء هابا لايف نوتريشن يفائد ديس إن شاء الله.